shantaa kalmadood buu nebigu yidhi ayaa iga qaadan oo ku camal falay ama sii bari qof ku camal fala. Aba Hurayra ayaa yidhi anigaa nebi allow shantaa kaa qaadana ii sheeg. Markaabuu nebigu ka bilaabo wuxuu yidhi ittaqi almaxaarima takuna acbada annaas, wixii ilaahay kaa xarimay oo dhan ka dheerow. Arsaaqadu xalaal iyo xaraam bay kala leedahay, wixii la xarimay ka dheerow baa nebigu yidhi. Dadka qofka ugu cibaado fiican ee ugu cibaade ugu caabidsan baa noqonaya buu rasuulku ku yidhi. Warda bima qasama allahu laka takun aghna annaas, arsaaqada inta rabbi kuu qadaruu kuu qaybiyeyna ku qanac. Qofkan dadka qofka ugu qanisan baa noqonaya buu rasuulku yidhi. waxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun muslima, naftaada waxaad la jeceshahay dadka kale la jeclow. qof muslima oo toosan baad markaa noqonaye naftaada waxaad la jeceshahay dadka la jeclow muslim baad noqon. waaxsin ilaa jaarika takun mu'mina, jaarkaagana wanaag u samee buu nebigu yidhi. oo wanaaji, oo hadal wanaagsan kula hadal, oo dhaqan wanaagsan kula dhaqan. qof mu'min oo iimaan laad markaa noqoniye. walaa tukhtiri dhaxika baa nebigu yidhi qosolkana ha badsan, qosol badnidu qalbiga ayay dishaa buu rasuulku yidhi. shantaa dardaara nebi maxamed baa siiyey Abu Hurayra oo yidhi kuna camal fal, dadkana sii bar buu nebigu yidhi isaga ugu camal falaan, ama qof ku camal fala gaarsii buu nebigu ku yidhi. ilaahay caza wajalla han ka cabsanno, ilaahay han usoo noqonno, han toobad keenno, oo halka diintu ayni dhigtay daynikuna halkaa ha ka dhaqaaqin, halkaa ku haya diintu. nolosha way kala qaybisay diinta islaam, aqalka banaankiisana ragga ayaa mas-uuliyadda la saaray, haweenkana mas-uuliyadoodu aqalka dhexdeeda weeyaan. xabsata bint siriin raxmatullaahi calayha, imaam dhan bay walaal lahayd gabadhaas, imaam maxamed bin siriin sheekhii tacbiiru ruya kitaabka wuxuu leeyahay tafsiiru laxlaam la yidhaah, wuxuu cabiri jiray riyooyinka. walaashii weeyaan xabsa markaa 20 sano baa la yidhi masalladeeday dul ictikaafaysa, masallahay ku dul tukato sajaadadeeda, 2 mar unbay ka kacaysa 2 jeer. xaajada bini aadamku ay leeyihiin markay qabatana baytulmeyg ay gelaysay, iyo marka maaragtaana ay cunto ay cunaysana way ka kacaysaa la yidhi. 20 sanadood waxay dul fadhideen sajaadadeedaas, hadday seexanaysana halkaabay kor seexanaysay, hadday tukanaysana halkaabay ku tukanaysay. mar qur-aan ay akhrisato iyo maray tukato 20 sano baa la yidhi kamay bixin, kamay dhaqaaqin masalada dusheeda. maalinkiina way sooman tahay, habeenkiina qiyaamaleel bay u taagan tahay. أم المؤمنين جويرية رضي الله عنها أي نبي قو حبين هل كي صلاة الليل كي كنت كنيسة يدو كنت كنيسة أي نبي قو صلاة دي فجر بو كدقا غي دينا مركاب نبي قو مسكيت كي تغي حلقة برقاد بو قصة نقضي برقاد وحلقة نو كلا انجو نو ويان مركاس نبي قو قوي مدى أم المؤمنين هل كي كنت كنيسة فرددا مركاب نبي قو كو يري ما هل كان كي تغاد ولي جوكتا ها هل كي حالي يغي تكتبان فرديا بي كتلي ومغا ساعة توبس ساعدون أما سدد ساعدون قياسي هل كابي دول فرد كل عبادة سنيس مري قرآن أخرسته يا مري صلاة كتو يا مري إلهي تبارك وتعالى أي بردو يا مري ذكر سميسو يا مري استغفار سميسو مركاب النبي كنا حي عليه الصلاة والسلام لأن النبي قلنا حريص بنا مركاس كويري صدح أفر كلمة دود oo 3 jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa camalka maanta oo dhan halkaa aad la fadhiday haddii miisaanka lala saari lahaa kafada kale u dhigmi lahayd buu nebigu ku yiri subxaana allaahi wa bixamdihi cadada khalqihi warida nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. cibaadada ay ku daalayaan buu nebigu uga naxariisanayay inakana dharmeerka ayaa inooga naxariista, dherikarinta ayaa inooga naxariista. waa kaas haweenkeennu subaxdii bay galayaan madbaha,
baaqay ka soo baxayaan bacda cajaaya ka soo bixi maalinta dharka aad maydhaysaanna waxaa la moodaa aqalka hudheed in lagu dhexdaadiyo lagu dhex iibinayo xaajaadka waqtiga ku bixinayna yareeya xaajaadka waa inaan waqtiga yarayno hurdada yaree xilliga cuntada la karinaya yaree dharmaydhiga yaree dharmaydhiga seen u yaraynaynaa israafka nolosheenna ka ilaalinaynaa dheri karinta sideen u yaraynaynaa israafkan iska ilaalinaynaa cuntadeennu ha yaraato dharkan ayaanan ku israafine xaajo intaan ubadku u baahan yihiinba loo iibiya mar keliya bas maanta dhaqaalaheennii oo dhan wuxuu ku baxay raashin iyo dhar iyo daawo daawada maxaa keenay ilmuhunu mar walba bukoodo waa raashin ka badanaan cunayna ayaa keenay saxaabada xaajadoodu way koobnayd laakiin cibaadadooda ayaa badnayd haween iyo ragba dhammaantood xaajaadkoogu way koobnaayeen laakiin cibaadadooda ayaa qaalib ahayd iyaka marka ilaahay caza wajalla ayaa inoo nicmeeyey oo islaamnimada ay nagu deeqeen dadkaasaa liibaanaha ku dayano dadkaas dad lagu daydo dadkaasaa ugu khayr badan qarnigii koowaadeeg haddaad ku dayan kari weyda qarniga koowaad qarniga labaad kaalay qarniga labaad haddaad haddana ku dayan kari weyda qarniga saddexaad kaalay saddexdaa qarni waa quruun almufadala waa saddexdii qarniya fadliga uu nebigu ku sheegay salafu saalixna waa saddexdaa qarni weeyaan waxa ka dambeeya oo dhan salaf ma aha waa atbaacu salaf baa la odhanayaa dadku hadday muslimiin noqdaan oo dadkaa saddexdaa qarni ay raacaanna waa dadkii salafka raacsanaa baa la odhanayaa ilaahay caza wajalla kuwii raacayna kuwa ahay naga dhigay innaga dadkaasaan ku dayanno oo diinteenna islaamka ee ilaahayna siiyey caza wajalla han ku dhaqanno oo han ku ubadkeenna han barno ilmaheenna han barno ubadkeenna culumo han ka dhigno walad saddexda ajarkoodu aunasan go'aynin waa waalidka ka tegay walad saalixa iyo caalim cilm lagu intifaaca ka tegay iyo nin qaniya oo sadaqad jaariya a ka tegay saddexdaabuu nebigu uhi camalkoogu ma istaagaya wuu soconayaa waa dhimatay adigii ilmahaaga kuusoo ducayn camalkaagu u soconayaa cilmi baa ilaahay ku baro ummaddaad cilmigii bartay ardaydaadii baa ma aragtaane dad kale cilmiga sii baray halka ajarku iyakana uu soconayaa sadaqad jaariya ah aqalbaad meel ka dhisto tiri aqalka waqfi baan uga dhigay madrasadii miskiidka ajarka waa kuu soconayaa haweenkuna diintan islaamka qayb weyn baad ka soo qaadateen qaybtiinina hadda ka qaata khadiijatu lkubra radia allaahu canha qof ugu horreeyey nebi maxamed rumeeyey waa ummulmuuminiin khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey diin islaama dhaqaalo ku bixiyey waa khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey janno loo bashaareeyey waa khadiija radia allaahu canha qofkii ugu horreeyey diin islaama loo dilee u dhintay waa haweenay sumaya radia allaahu canha bal abi bakri sidiiq radia allaahu canhu saxaabada ajilladooda oo dhan baa la yidhi sababta ay ku islaameen haween baa lahaa cumar haweenay buu sababteeda ku islaamay cusmaan binu cafaan radia allaahu canhu haweenay buu sababteeda ku islaamay dumarku diintan qayb weyn bay ka soo qaateen qaybtiina innikuna ka qaatay oo culumo soo saara oo xufaad soo saara oo uba tarbiyadaysan oo diin la aqalladeen ha ka soo baxaan goormay ubadku tarbiyad diineed ka muuqan waa marka aqalka diini ay taallo aqalka diinta ay oolaysana ayaa ka mas-uula haweenayda iyo ninku labadaba waa ka mas-uul laakiin maadaama haweenku aqallada u badan yihiin ay fadhiyaan inta badan ilmuhuna inta badan hooyada uu la joogo sida hooyadu ay noqoto ilmuhuna yeelaa marka dambe marka tarbiyadda ubadka diin ku saleeya hadday guur tahay hadday dhar qaadasho hadday tahay hadday tacliin tahay hadday jaarka la dhaqankiisa tahay hadday qaraabada xiriirinteeda tahay waxaasoo dhan waxaa laga rabaa hooyadu ilmaha aqalka inay ku barto inantaadii baad dhisaysaa oo daadii la guurinayay gaadhay soo egeeg aad ha ku horan aad gabadhaada usoo egeeg ninkaad u dhisayso weliba hooyadu inay wiilka usoo haasawdo weeyaan aabbuhuna inta usoo haasaawo
عيبنا ما هنا ترى ذو قفونا سن هذا أركت إن أنت يدي ويقان قاعدة هذا ربط الديار بانكولها هنا ترى ذا عيب ماها عمر بن الخطاب أبو بكر وبندق حفصة هذا نوع عثمان أبو بندقي لبدو ذي عثمان وكعد وردارتي أبو بكر نوسك آموسي مدير كذب حفصة وحصادون النبي محمد عليه الصلاة والسلام إن أنت وعيني نقطة أقبل كهويدي إن أنت وعيني كسكت على فكيدا هذه إلهي غيرك عروس هو قدرنا عروس كشرع عدد سلام كقصة لايا كدايا معاصدة دمرو كدايا معاصدة سدحياء كدايا اختلال لما أقوله رقيا هوانين سدح قلان لما أقوله هوانك إسود هو فرحان وحشر عدد وافقسنا هكو فرحان لما ديدنو عروس كرق إسكي هلوغا فرحيو وحشر عدد إسلام كوافقسنا ما ركتاني هلوغا فرحيو geeridi waa la mid guurkii waa la mid tarbiyadii ubadku waa la mid nolosha oo dhan waxa la doonayaa in laga gadeeyo diinta islaamka laga qaato tacliin iyo tarbiyad ko diinta ku dhaqmana Allah inaga dhigo insha Allah en jamaat dadada daacwaduna way nii maadaan ha laga faa'iideysto oo masturaadka halala baxo oo halala fadhiisto haweenku haweenka ku dadaalaan raguna ragga ku dadaalaan wadayaashiina iyo wiilashiina soo saara oo daacwada u saara oo ilaahay dartii ha u baxaan haday islaaxaan ay hagaagaan ragu mujtamaac oo dhan ba ayakuna ay sabab u noqono in ilaahay nu hagaajiyo laana reerka ragga ka masuul yahay haweenku ka masuul ma haddu ninku baanaado haweenayduna way baanaan marka hagaaga ragga ayaa muhiim ragana waxa kaliya maanta ku islaaxi karaan وأين المجتمع أنا كده بحان إلهي درته بحان كوا دين تدنيه دين تكون رغم دين تكون عمل فلان ده الله إن جاي له خير نصوده حمرنا إلهي بأن وافجيه إنها والله إنه دعين دونا مركز دم شيخ إنه ختم دونا إن شاء الله عروض بيجي نجوب تعالى وأرضى بعسكرنا ما شاء الله بالله توفيق دعاء واسود دعائنا مر والبا مركز تنا واسود دعائنا إلهي لك خاصة هويوك يكا إن نود عيا مر والباء خير بعد قطه ما يسانه سدا نو ملاين إنسان يسكت في عنا الله نقدوه وارم دعاء لسكو دعائنا يا ويفضل بدل تهاي الله إن إبر يبوري بريدي نوانا قبلي إن شاء الله آمين هذا إن شاء الله بسم الله الحمد لله ثناء ولله صلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله والله ربي لا أشرك بك شيئا سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب يا من لا تراه العيون ولا تخالده الظنون ولا يصفه الواصفون ولا تغيره الحوادث يا من بيده ملكوت كل شيء يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب والأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وعاف مبتلانا اللهم اهدنا واهد بنا واهد الإنس والجان جميعهما واشر رحمتك على العباد اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا وجميع أقاربنا وجميع مشائخنا وذوي الحقوق علينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل وسلم على محمد في الأولين صل وسلم على محمد في الآخرين صل وسلم على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ذنبينا الله عداف ذنبك والدينتنا الله عداف دينت الله إنه معاني دينت الله إنه قد توصي دينت الله إنه قد دلو دينت الله إنه لسو سار داد بدن أولا لهنا حنون سنة عافمات سريعة الله سي وفول بالبوك كربيسين كربدا الله كفيل داد بدن أهو يوين كينو هي لدينا أيا مجمع نغسو دعوية يري مدول بمراد كيسو معصيين هلاو قعنت مدك كسي وفول بالبوك كربيسين كربدا إله كقد dalinyarada wiilal iyo gabdhaha ilaahow noo wada hanuuni ilaahow na toosi
أمني إيمانك إله نو زيادي مسلمين تميل جوغانا موافقية من دم إله نسي دلن يرد ويلالي قبل بقور حلالة أو فضود إله وسي قور حلالة أو فضود أو دقدق إله وسي إله دين جعل بأنك موقته ودين تيني دين تو دين تيدي